kulanti wacna wanaagsan daweelay dhegeystayaal ku soo dhawaada barnaamijkii raad raac aad kala socoteen bijka youtube-ka caasimada janaa waxaa idin soo jeedin anigu ah war dheer muha taariikhduna waxay ku beegan tahay 12/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus madaxweynaha kenya uhuru kenyatta iyo dowladdiisa oo bahdil xun ku sameeyey madaxweyne farmaajo sidoo kale intuu barnaamijkana socda aad ku maqli doontaan kursi ka banaan golaha shacabka oo doorashadiisa lagu qabanayo magaalada kismaayo qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena raad raac imika ku soo dhawaada isagii oo faahfaahsan kursiga ka banaan golaha shacabka iyo doorashadiisa uu shaaciyey gudiga in la qabanayo ayaa waxaa ka geeriyooday ex xildhibaan sawaqar ibraahim cabdalla oo ahaa wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ku geeriyooday weerarkii bishii maaj ee sanadkan lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada war qoraalaha oo ka soo baxay guddiga doorashooyinka ayaa lagu xusay in 23-ka bishan uu guddiga bilaabay qabashada araajida kursiga kuna eg tahay 30-ka bisha November guddiga ayaa ku wargeliyey oday dhaqameedka beesha baajuun inuu soo gudbiyey liiska 11 erga oo matalaya beeshaas iyagoo soo waafajinaya qoondada foomka diiwaangelinta ergada waa tahay daawale dhegeysta weliin waxaan ku jirnaa qaybihii hore barnaamijkeena raad raac iminkana waxaan warbixin idinka geynaa madaxweynaha somaliland muuse bihi cabdi oo dahfuray tababar la siinayay dhallinyaro loo carbinaya saraakiil ciidan waa tan warbixin ku saabsan mudane madaxweyne waxaa salaanta oo diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka jamhuuriyadda somaliland oo kugu soo dhoweynaya kulliyadda ciidamada cabdilaahi askar mudane madaxweyne ku soo dhowow madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse bihi cabdi waxa uu deegaanka darweyne ee duleedka magaalada hargeysa ka daafuray mashruuc ballaaran oo lagu tababarayo dufcaddii ugu horreysay loo carbinayo inay noqdaan saraakiil ciidan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho jaamicii ka kooban munaasabadda lagu furay tababarka oo ka dhacay kulliyadda tababarka ee saraakiishii cabdilaahi askar ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay taliyaasha ciidamada booliska militariga badda asluubta wasiirka gaashaandhigga waxaana munaasabaddaasi ugu wanaagkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidamada militariga somaliland jeneraal ismaaciil tani iyo wasiirka gaashaandhigga somaliland kuwaas oo ku soo bandhigay saraakiishan iyo qaabka loo tababari doono iyo waxay baran doonaan ka aqoon ahaan waxaana yidhaahdeen annagu deedwaaban daallo dabaan nahay ragga aanu barbaarinana inay ciidamada hogaamiyaan oo ilaah heer kastaba ka gaadhaan waa idiga waan idgu simannaa annagu laakiin waa idiga aqoon ahaanna waan idgaadhsiinaynaa tababar ahaanna waan idgaadhsiinaa intaanu digaga hadhmaynaa ilaa meeshay nala gaadho sidaa uu hoggaanka tababarku sheegay ilaa mastarad gaadhaan waan idin wadanaa laakiin nin waliya kartidii dee iyo wadanimadiisa waxaan hambalyeynaynaa dhallinyarta cusub ee ku soo biirtay fursad u heshay nasiib noo heshay taariikhda noloshooda inta u hadhow dhan ka sheekayn doontaa inay noqdaan difaacadii koowaad ee noqota leeli sarkaal ee jamhuuriyadda somaliland ee waxa weeyaan lagu diirsan inta damana daba socon doonto waan u hambalyeynaa mar koowaad hambalyaan leenahay dhammaanteenba madaxweynaha jamhuuriyadda somaliland muuse bihi cabdi waxa uu sheegay xukuumaddiisa inay ku faraxsan tahay in tababar noocan ay u qabato qaar ka mid a saraakiisha oo iskugu jiray buuri wiilal iyo gabdho jaamiciina isagoo fariimo kala duwan u diray madaxweyne muuse bihi cabdi dhallinyaradaasi tababaranaysa waxaanu yidhi shaqada qaranka runtii waynu u baahnayn waxaan isleeyahay somaliland waxay u baahan tahay de dhaqaalaha inaga haya in jaamacadaha ardayda laysu badbedelo oo ka lascaladii ceergaabo jogana boram iyo hargeysa la keena kana xaggaa ka dhigto laakiin dhaqaalihii baynu xadidayay oo ardaygii dee halkaa lagu bahan karayo waa jaaniska annagoonu hale wanaagsanaa meelaysaan laakiin haddaynu taa weynay xulays kasta qaranka ku haatee waxaan weyna shaqo qaran waanu u aayi doonaa waayo 10 sano 11 sano kabacdi waxaa soo baxay dad shaqaalna saaxiibo oo walaalaa oo iskaranahay waynu kala qoqobannahay dhaqaalihii batay jaamacadihii batay telefoonkan iyo isgaarsiintan badatay gaarigan dheereeriya batay wuxuu keenay inay dadkii kala go-oomaan eeg oo gobol waliba iminka inanka reer hargeysa inanka jooga burco ama laascalood ama sayle ama booreme iyo kajaayada jooga siguu ula wada hadla labadoo facebook kala hadla facebook laga sheekaystaa waa laba qofa bini aadmiyahu waxay siyiin ma kala yaqaan dadkii baa kala qoqobmay mar hadduu kala qoqob mana wax wada qabsan kari baay dadka laba waxaa laga cararay oonuni ha la bedelo dictator iyo inay hawshu meel ku urto centralizin ha la dejiye maamulka waxaad moodaa inuu dhanna faa'ido ka yeeshay dhanna khasaare ka yeeshay markii maamulka la daadishiyey magaalo weliba keligeed baa ismaamushay iminka waxaan isweydiinayaa inuu meeyarka magaalada deegaanka noqdo iyo meerada isku bedelaa talub kay faa'ido badnay xataa markuu qofkii magaalada oo dhan ka shaqeeyay haybad male labada meelood iminka ciidamada la iska bedelaya iyo buliiska iyo militariga is bedelaya haybad bay leeyin oo qaran bay muujinayaan laakiin isuduwihii iyo meeyarkii iyo qoladii meeyarkii oo shaqaynaysay
حتى هاوشي ديسبرين كأن أمين تمجاريك أي صعلا وأي واتد سوى كنا سوى كان هيبديين قرنك مركان شق قروا حد يقول إنه قرنك يسكون حقلينه إلى ذكر شو أبوه إلى مفرد برتان وحنتكون بريا قرأ شق قرأ صاحبنا وهذا كلام سكت على هاي مركين إلى هاوشي أي وصوب حياة إنتي نبيه هلا وصوب لوده وين وسيو نايسين وحشقتك هي وحكورش تجاية إذا كان ما تفضل يعني تحسنه كبدا كوا كله إن شاء الله وصاصه كله شارس كله يريدونان واحد كدوان يا إذا كنا ما دام أنا هوش ولا بلوني إنا المقرن قرق وأبتر ستة قرنك ورب هذا شقادة قرنك بعض الشقادة قرنك أويات كاهيد شقا قرن لو كوني سلا استي توكي أويات كسيهيد شرب كيلو وشقا قرن لو كوني على باتنكي إنا نهال كام مرينه ونقدس كن كسارة كلا قبناتي يسكت حدا شعره واحد شيء هي أدي أدوم أستي عندما نور حبرينا يا هوش أقرك أو هيا أو كشر فيه وقوا ما يا إذا نم في يانا يسعى أنا وشلا ينبر السين راهيني وش قربنا من خلكنا عيرة يوم السين وادق يبغى كابز اسمه واحد اللي شري نكان اللي بحلا لا تشان كان كعيبه ورفض يا الله يوين من لسان يسوى لي لسان كان أبو محمد كان معلم وحاول صار ولا يوين برتاد كان سنتي على ذا بحش الله وحوين انت ولا كلام ولا صار سبب وانت على كلام طب وحوين هالموضوع ده بريت على كاسو قال لسان بريت وحوين ما تعرف سان بقى سو قال لسان ارنا وار كرة عليا وتنزان حسين احمد اليوم وحوا شقلا عيلك مركب عشان ابيك تربان ولا يسان نعم تذكر سفكر ما يسان وكم يسبري بنتي واسكت عشين بعض عباس كنت قال لسان دي مش ذاك اللي بيرسل عدو جنورا يعدو جنورا ما البوا حكوا ولا يسان نف إلى هاي أول ولا ردوا نقول يسان أروتي ما أروتي كتش علانا إيه كتش علانا يسان إسلح كل الناس إحنا كل خراب داريا هذا وتكير ما يسان تذكر جورا جورا ولا لا أدري هذا سنة هي هذا وتجد بتاعك كري ما يسان مركب تلقى بسطان سلا أحمد ما نقول يسان ليك ورمي بسبرين نهضة كسبق رأي أون لا ملقي شغلنا واطا waxaan u sheegay qolada military waa dad qolay waa jaamacayeen shaqo qaran laba degree weystaan tirki jaamacada weystaan ki shaqo qaran weystaan ki saddexaad baa seenaysan oo markaa dad wax xisaabtan goorna wax la seenay nima kana la seenay tirki wal seenay waa wax xisaabtan ya taarku mushaarista waa wax xisaabtan haddii shaqo qaran ahay qolada sanad ayaa wala xisaabtan 3 degree garayar ma oo dalka waa ka daawada digista waxa soo gaarna qabihii dambe barnaamijkeena raadraac imikana qodobka xiga xun qoniga madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa 14 bishaan heshiis kula saxeexday magaalada Nairobi madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta heshiiska labada madaxweyne ku dhaxmay magaalada Nairobi waxa kamid ahaa qodob sheegay inta dabaad gudhiisa lagu fasaxo duulimaadada tooska ah ee magaalooyinka Nairobi iyo Muqdisho lana joojiyo marista wajaro Ahmed dhibaato ku ah dadka ka soo safraya magaalada Muqdisho isbuuc kadib heshiiskii labada madaxweyne ay kala saxeexdeen wili ma uusan dhaqan gelin waxana sababta lagu sheegay inaysan wili dawladda Kenya waraaq fasax ah gudbin hay'adda duulimaadka hawada ee Kenya ee loo soo gaabiyay KCAA Gilbert Kaib oo ah agaasimaha hay'addaas ayaa xusay inaysan jirin waraaq fasax ah oo uga timid dawladdiisa iyagana aysan awood u lahayn inay fasaxaan amar la'aan ma jirto waraaq fasax ah oo ilaa iyo hadda aan helnay diyaaradaha wali kuma wargelin inay sameeyaan duulimaad toos ah sababtoo ah wali ma helin amarkaas ayuu yiri Gilbert Kaib wuxuu sheegay in hay'adda KCAA ay diyaar u tahay inay si degdeg ah u fasaxdo duulimaadada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho hadii uu amarkaas ka soo baxo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta dawladda Kenya ayaa dhowr jeer oo hore ka baxday heshiisyo ku aadan in la fasaxo duulimaadada tooska ah ee Nairobi iyo Muqdisho waxaana xusid mudan in hadda ay xayiraadii ugu dambeysay ay socoto muddo 6 bil ah dawladda Soomaaliya wali ma aysan ka hadlin sababta loo fulin la heshiiska ay kala saxeexdeen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya taasi waxay u muuqataa in lagu bahdilay madaxweyne Farmaajo oo heshiiskii uu la galay waxa kama jiraan laga soo qaaday waa taa dawladda digital gudaha waxaan tan soo weeg barnaamijkii aad raacad kala socoteen page YouTube ka caasimada jana fadlan hadii aad page ku custeen subscribe ina saara si warbixinaan dambe oo socotaan maasanidiin kulanti wacna wanaagsan daawada dhigaysteel ku soo dhawaada barnaamijkii aad raacad kala socoteen page YouTube ka caasimada jana waxa idin soo jeedin anigu ah wardheer muhiim taariikhdu waxa ku beegan tahay 12/11/2019 qodobada aad ku maqli doontaan waxa kamid ah xog culus madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta iyo dawladdiisa oo bahdil xun ku sameeyay madaxweyne Farmaajo sidoo kale inta barnaamijkan soo dhaxad ku maqli doontaan kursi ka banaana golaha shacabka oo doorashiisa lagu qabanayo magaalada Kismaayo qodobadaasi qodob kale waxa salaad ku maqli doontaan inta soo socda barnaamijkeena raadraac imikana ku soo dhawaada sidii oo faahfaahsan kursiga ka banaana golaha shacabka ee doorashiisa
qabashadiisa uu shaaciyay gudiga in la qabanayo ayaa waxaa ka geeriyooday ex xilibaan sawaqar Ibrahim Abdalla oo ahaa wasiir ku xogeenkii hore wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo ku geeriyooday weerarkii bishii Maaj ee sanadkan lagu qaaday xarunta wasaaradda shaqada war qoraal ah oo ka soo baxay gudiga doorashooyinka ayaa lagu xusay in 23ka bishan uu gudiga bilaabay qabashada araajida kursiga kuna egtahay 30ka bishan November gudiga ayaa ku wargeliyay oday dhaqameedka beesha Baajuun inuu soo gudbiyo liiska konton iyo koow erga oo matalaya beeshaas iyagoo soo waafajinaya qoondada foomka diiwaangelinta ergada waa